golaha wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dawladda marar badan waxa dhacday sida la socotaan in ama biliiska ama laba sugida ama hay'adaha amniga ay wariyaal xiraan wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dawladda wax kasta oo la xiriira cabasho xarun warbaahineed oo ka hawlgasha gudaha dalka Soomaaliya ama wariye Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo wixii cabasho golaha warbaahinta Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo ay sadicin in wariye la iska xirto iyadoo aan loo marayn si waafaqsan qaynuunka dalka goluhu wuxuu hay'adaha ugu baaqayaa wixii cabasho inay u soo gudbiyaan golaha marka aan runtii qodobkaas adkeynaya wax kasta oo la xiriira faldambiyeed waxa ku shaqulay hay'adaha garsoorka laakiin xalinta cabashooyinka iyo caqabadaha iyo tabashooyinka laga tabanayo warfadiyada Soomaaliyeed waxaa qaabilsan waajibkoodan ay tahay in loo soo gudbiyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dul istaago madax bannaanida oo gudoomiyuhu si fiican uga sheekeeyay golahan wuxuu u dhaxeeyaa shacabiga Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa bannaan taasi waxay muujinaysaa inuu yahay gole u dhaxeeya saddexda dhinac dhinac kastana ay waajib tahay in uu dhageysto cabashadiisa uuna ka jawaabo si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed marka dadweynaha waxa u furan fursad ay golaha kula soo xiriiri karaan cabashooyinka ay ka qabaan warbaahinta warbaahinta waxa u furan fursad ay kula soo xiriiri karaan golaha cabasho kasta oo ay ka qabaan dhinaca dawladda dawladda laftirkeedana waxa u furan in golaha ay la soo xiriirto cabasho kasta iyo tabasho kasta oo ay ka qabaan warbaahinta Soomaaliyeed golaha warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu warfadiyada Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa duruufihii ay ku soo shaqeeyeen sanado kala duwan oo runtii ay la soo kulmeen xarig jirdil dhaawacyo hanjabaad barakac iyo dhibaatooyin kale iyo duruufo kale oo intaasi runtii ka badan wuxuu goluhu aad iyo aad u soo dhaweynayaa inay hoos u dhacday sanadihii ugu dambeeyey waxyeelada saxaafadda sida xariga iyo weerarkii lagu hayn jiray xarumaha warbaahinta wuxuuna warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhowraan qaynuunka dalka isla markaasna ay akhriyaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2020 kaas oo soo maray labada gole madaxweynihii xilligaa joogeen uu ku soo saaray faafinta rasmiga waxaana goluhu uu soo bandhigi doonaa dhawaan hadii rabino siyaabaha xeerkaas ay ku heli karaan warbaahinta iyo nidaamka ugu habboon oo qofku uu ku akhrisan karo xeerka inkastoo wariyaasha ay waajib ku tahay ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ilaalinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ugu dambeyntii golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay runtii shirkooda jiraayid maantay ay si gaar ah ay u xusayaan loo baahan yahay waqtigan in la joogo xilligii xeerkaasi la hawlgelin lahaa warfadiyadana ay waajib ku tahay inay xeerkaasi ay dhowraan ogaadaana golahan inuu yahay mid ka madax bannaan faragelin golahan inuu yahay mid u dhaxeeya dhinacyadaas kala duwan golahan inuu yahay mid xeerku waajibinayo inaan wada shaqeyn dhow leenahay wasaaradda warfaafinta laakiin annagu aan hoos tagin wasaaradda warfaafinta qodobkaasi waa dul istaagayaa kama tirsanin annagu waaxyaha wasaaradda warfaafinta wada shaqeyn baan leenahay annaga iyo wasaaradda warfaafinta waxaana waajibinayaa xeerka saxaafadda Soomaaliyeed golahan waa golo qaynuuni ah oo ku dhisan xeer saxaafadeed golaha hor yaalla oo la qaban doono waxaa ka mid ah dhammaystirka sharciyada warbaahinta tusaale ahaan magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena waxaa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiyo ay ku shaqeeyaan waxaan u qaban doonaa muddo cayiman madaxdoodan la fariisan doonaa waxaan ku wargelin doonaa in ay qaynuunka ilaaliyaan isla markaasna ay yeeshaan sharciyada ay ku shaqeeyaan tan warbaahinta marka la dhameeyo waxaa ku xigi doonta hadii rabeyno wariyaasha Soomaaliyeed laftarkooda in loo sameeyo kaarka aqoonsiga wariyinimada si waafaqsan xeerka goluhu uu la fariisan doonaa wariyaasha qofkii soo buuxiya shuruudaha wariyinimo akhlaaqda laga fiirinayaa khibradda shaqaa laga fiirinayaa macluumaadka uu gudbinayaa laga fiirinayaa waayo aragnimadiisa laga fiirinayaa background-kiisa hore la eegayaa si waafaqsan xeerka goluhu markaas wuxuu runtii ku hawlgeli doonaa uu samayn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsiga kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan hadday tahay dhinaca nabadgelyada badqabka hadday tahay iyo sidoo kale in uu tixgelin gaar ah ku yeesho maanta waqtigii aan joogno wariyaasha Soomaaliyeed marka ay wararka duubayaan
أما أي شقينا يعني حرمه هذا جارك آه شدت كدباتا كهيستا هوتيل هذا دباتا كهيستا قاركود وحاء كوشقيان وأن أقولنا هي حوجالنا هي كار أي دورة دك قاتين وأنت بدن أي أسكر تتصان وحاليا بقى الاستوشن كهذا هيدا هذا جارك أي شقينا يعني بريفت كإن لا نهم لجو أي سنة قون سنين بس قون ولا هين لكن كار كاسلسين دونه صحفي الصوماليين وحسين يا بروتكشن احترام بكوه ليا وحنا الله أقون سنة يا وري رسمية وكد وانقشن وزارة ورفافينتا يقولها وربهينتا الصوماليين مركا شقادة ورياش ونوضن بيسال لكن تنحرمها أيان هرمرين أدي أدو ما هسنتين ويل كايقيو ها إيسو تري اسبتالة مقالة كويا له صومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميدة كو أركاي أبا ما تايا تربتا ميسا تبالة تايا الله إليه هبا الله بين صومالي سودانيس صومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمير وولد باهي تراح بلشادة كو بيحبيلك كو دوكاميسو كو إيبسو أما كاق إيبسو بريمير وولد أذيقا